أتسني تهات أن كسر دوادا حوينت صرف كغلاد سوق ذي ذلك الصومالية وحن لسعد سيني يا نجوا محمد ياسين محمد قلفة مقالد مقدشة عاصمة ذلك الصومالية يا ما أنت بقولك الدولار وحن لقوا بحنا يلا بمليون يلا بقول وشلين كصومالي قال كلا قو قبنا يلا بمليون يسدح بقول وشلين كصومالي مقالد أرجيسة عاصمة الصومال لنا يا ما أنت بقولك الدولار وحن لقوا بحنا يسدد بقول يا فرتن كن أولان هل كلا قو قبنا يسدد بقول يوب لحدن كن أولان magaalada garoowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 2 milyan iyo 800 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayo 3 milyan oo shilinka Soomaaliga magaalada Cadaado ee caasimadda Kumeelgaarka Galmudug ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 2 milyan iyo 700 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayo 2 milyan iyo 900 oo shilinka Soomaaliga magaalada Kismaayo caasimadda Kumeelgaarka Jubbaland ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 2 مليون iyo 700,000 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayo 2 مليون iyo 200,000 oo shilinka Soomaaliga magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 2 مليون 800,000 oo lacaga halka lagu qabanayo 2 مليون iyo 200,000 oo shilinka Soomaaliga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayaa 2 milyan iyo 270,000 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayo 2 milyan iyo 370,000 oo shilinka Soomaaliga xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga inta